inaysan jirin haba yaraatee, uuna la joogo ina ku hareeraysan yihiin dad jecel ehelkiisa, bulshada Soomaaliyeed, communityga, safaaradda oo iyada laftirkeedu gacanta ku haysa kiiskiisa, dhakhaatiirta oo iyaga laftirkoodu jeeg garaynaya oo wanaajinaya, qofkuna sidiisa marka uu xanuunsado dadka ugu dhow ama ugu jecel isagoo markaa dar yeelaya ayuu unbuu ka soo horjeestaayoo wax ka sheegaa, sababtoo ah waxaa markaa maskaxdiisa hortaagan weeye. Marka qaarkood markaad eegtid Omar, waxaad is leedahay daal yar baa ku jira iyo phobia yar oo maaragtay kalsooni darro ah, laakiin wax kale oo dhibaato ah oo weyn oo hadda isaga haysta ma jirto. Daalkaasna wuxuu kasoo bilowday dhowrkii habeen uu Sweden ku maqnaa, oo annaga naga maqnaa, annaga wuxuu naga dhammaaday officially, wuxuu naga dhammaaday 15-kii bishii July. 2-3 habeen iyo 4 habeen qiyaastii ayuu wuxuu joogay magaalo noo dhow oo islaan dadiisa ah iyo gabadheedu degan yihiin oo si wanaagsan iyaguna u daryeelaya isaga. Wuu ka tegey, wuxuu markaa aaday Sweden. Sidaan warbixinada Cabdixaafid iyo aan siiyey aan ku sheegay, halkaas dhallinyaro ehel ayaa kusoo dhaweysay. Dhowr habeen, 9 habeen buu naga maqnaa, halkaas show baa uga dheganaa, shaqaa uga socotay, normal buu ahaa. Habeenkii arbacadu baxaysa oo khamiistu soo gelaysay ayuu kusoo noqday si kadis ah, annagoon ogeyn uusan la soo wargelinin ayuu yimid. Wuxuu wargeliyey meeshaan traabka uu ku jirana ilaahay waxa weeye xabsida, yacni xabsigan ee xabsi guriga la geliyey ee weliba la camjujuubay dunidii oo dhan, macnaha hadalhayntiisa maanta aa u malaysa xitaa in ninka la hadal haya inuu ahaa laga rabi dunidii oo dhan, laakiin indhahooda iyo afkooda laga qabtay. Horta waxaan leynaa Allah kasoo badbaadiyo. Mideeda kale, horta Omar waa uu quustay, nin isdhiibay ayuu macnaha u egyahay, laakiinse weli laakiinse waxaan ka arkaa inuu nin kartile inuu yahay Omar. Horto waxaan leenahay siduu jecel yahay iyo sidaa annaga jecel lahay, horta Allah kula siiyo. Annaga waxaan la jecelna caafimaad, isagana wuxuu jecel yahay inuu Ilaahay meeshaa kasoo mar kasoo bixiyo caafimaad tamaamna Ilaahay siiyo. Waa sida annagana aan jecelna isagana uu jecel yahay. Horta Omar saa ujeedin muuqaalka aad buu dheer yahay. Muuqaalkan ayuu soo duubay isagoo uu leeyahay, maalintaad u baahan tahay, yacni waxa weeye garab, in dadkii garab ay ku noqdaan, lagu garab istaago dunidii oo dhan, macnaha xitaa aadan u baahnayn duni kale, laakiin reerkaagi iyo dadkii kula dhashay iyo dadka adiga kugu dhiigga ahaa, xitaa kuwii adiga ku dhalay, maanta in geerka ay gadaalkaaga riixdaan, macnaha ay ku dhahaan hambreega gadaal lagaga jiidanayo, aa u jeedid xitaa cid ka hadlaysa arrintiisa inay jirin, horta waxay noqonaysaa arrin quus ah. Wallaahi habeen kuu sheegaynin dunida, yacni waxaan ogaaday markaa ninkan arrintiisa aan arkay, hal cibro qaadasho iga baxdaa jirto. Halkii cibro qaadasho iga baxda waxay tahay, ninkan arrintiisa waa arrintii loo baahnaa in maanta dunida ay hadalayso, sababtoo ah waa nin baasaboorkiisii laga jajaaxay oo maanta baasaboorkuu dunidu ku marayay, xitaa aanay haysanin fiisuu ku baxo iyo baasaboorkiisa iskaankii oo dhan xitaa waxaa weeye hawada lagu cunay. Waa nin maanta traab lagu hayo, niman intay qolyo iska kaxaysteen waddan kale ah ay macnaha iskaaga haystaan meel qol yaro ay dhaheen mental illness-ka dadka loogu talagalay, mental health-ga la dhigaayo yacni kuleeyihin. Waa nin macnaha aa u jeedid in maanta dunidii oo dhan indhahooda laga sii jeedinayo, laakiinse dunida markaa fiirisid yay u hadlaan ma taqaanaa? Waxay u hadlaan midka yacni waxaa weeye la dhaho yacni wuxuu sameeyey waxyaalo yaryar oo basiid ah aanan looga baahnayn maanta in dunida laga hadlayo. Markuu qofka maanta sameeyo ayaa laga hadlayaa. Qofka dhibaateysan lagu sheegayo dunida ay hadalhaynayso waa qofka maanta laga yaabaa in yacni noloshiisa isbeddel yaroo ku yimid oo hoos u dhac yaroo ku yimid darteed macnaha in dunida looga hadalhayo, laleeyahay saameyn buu reebay dunida maanta. U jeedid lagama rabo cid ogolna ma jirto, maadaama dadkan yacni waxaa weeye bulshada qarsoon loogu magacdaro ay dhaheen dunidan maamula, in waxaad u malaysaa sidau Omar noo sheegayo qiyaamihiina la joogo, in dadkan dunida
maamulka ay sheegayaan in mararka qaar as leedahay dunida dadka indhahooda badan ayaga maanta maamula sababtoo ah war waxaan arkaynaa ninkan wuxuu doonayaa cid u hadasho oo ka gaarsiiso xitaa asaga safaaraddiisii waddankiisii xitaa soomaalidii jimiile u dirtay waxaa la yaabaa waxaa ka mid ah yacni safaaradda isaga ninkan hadda waddanku ka dhashay ee kanada uu u dhashay ah weliba citizenku ku yahay waxaa loo diray qoraallo ka badan 20,000 oo qofa soomaaliya jimiile u direen qaar caan ah qaaran caan ahayn qaaran waxba ahayn iyo qaar wax ceyba macnaha iskugu jiro saas ay tahay ilaa hadda safaaradda may hadlin afkay gacanta saaratay soomaalidii inta isaga la dhalatay inta caanki ahayd inta la doonaya inay wahadasho afkay way yacni waxaa weeye dhagay ka furaysteen afana gacanta ka saarteen maxay ku tusinaysaa marka waxay ku tusinaysaa dunida maanta aan joogno in yacni waxyaalo badan ay soo iftiimayaan dadkan maasuuniyiintan aa u jeedid yay tusaale u yihiin mataqaanaa waxay tusaale u yihiin ay dunidan maanta ku matalayaan ee weliba mabda ay aaminsan yihiin ay yacni u leeyihiin waan sacrifice u samaynaynaa in yacni waxaa weeye masiixu dajaal inuu yahay ninka la sheegay oo nebiga sa slam saxaabada hadda kahor intay dhaheen nin meeshaas yani wax noocana aragnay saasaase uu nebigii xitaa u tilmaamay waqtiguu soo baxayna loo sheegay ninkaas ayay macnaha dadkaasi usii gurbaan tumanayaan usii maryaxeedanayaan ay doonayaan inay u hagaajiyaan gruub ah hadhowti markuu soo baxo inuu dhaho anigaa ilaahay waa intaan anigaa maamulo inuu macnaha hadhowti ula soo bixi doono laakiinse ma isleheen aniga soomaalida ayaa waxaa dhici doonto arrintan intii lagu dhex arko oo weliba soomaalidii qaarka maanta ee noogu firfircoonaa inta iyaga maanta ay ugaarsadaan qaar naga mid ah ay ugaarsadeen oo weliba ninkaani wiilkan uu ka mid yahay in meel cilla intii la dhigo soomaalida inteeda kalena ay ka aamusto war waxaan arki jirnay ilmo yaryar ah oo qabiil lagu difaacayo war haween ah waxba ahayn kuwa macnaha naasaha iyo dabada ruxo iskaqaawiyo oo qabiil lagu difaacayo qaniisii qabiile lagu difaacanay siyaasiyiintii oo si qaadan dad ku difaacanayay balse ninkan wiilkan oo hadda ilaa hadda cid u hadasha aan jirin ayaa wuxuu doonaya cid u hadasha inuu helo uu leeyahay hebelow maa ii hadashi yacni uu leeyahay soomaalidii maxay u aamusan yihiin maantoona hadalkiisu ku soo celcelinayaa aniga waxaan dareemay in cid dad iga leh iyo xaaji inaysan jirin balse ilaahan ila jir uu leeyahay horta falilaahi alxamdu waxaa ah in xogta ugu dambeysay aan ka helay omar inay tahay in yacni waxaa weeye omar uu salaadihii tukanayo uu sunooyinkii tukanayo uu allabarigiisana wato laakiinse waxaan aad oga dhaxaa waxay tahay bishimihiisa hadda qaleelkaa u jeedin waxaan arkaa xitaa in xitaa qolfo intay ka saarmeen wuxuu cuno malaha waa maalintii afka uburta uu ka badiyey aa u jeeday dharkii uu qabuu qabaa yacni afkiisa waa sidii maalinkii aad arkaysa uu ahaa ilaa hadda uu yahay wuxuu cuno malaha wuxuu cabo malaha dhar ma xiran karo asagoo dhan tashwiish shaki waxaa ku furmay yacni waxaa loo furay yacni screenka waxaa u saaran haddii dhar lagu siiyo dharkan waxaa kugu dugan waxyaala waa lagu waxeynayaa wuxuu leeyahay haddii cunto la siiyo cuntada waxbaa lagu darayaa waxay doonayaan drags inay afka iyo dabada macnaha iga siiyaan laakiin waan ka diidu kuleeyahay calaa kulli xaal ninkan horta ilaaha macnaha xaggiisay arrinta horta jirtaa tanna waa ku cibro qaadasho annagaa wax nalagu tusaayaa dunida maanta aan joogno waaqican ku noolnahay siday tahayna la tusayaa dadka la doonaa inay ku tusaale qaataanna waa annaga ilaahay horta waxaan leynahay wiilkan ha u gargaaro middeeda kalo waxaan la yaabaa waxay tahay wiilkan norway uu ku imaanaya yaa u wac ma taqaanaa wiilkan waxaa u wacay jaaliyadda norway guddoomiyaheeda iyo weliba dhalinyar badan oo fanaaniin ah ay saaxada fanka iskula jiraan haddaba marka asbaabta loogu wacay waxay ahayd in kuwa ilmo adeeradii ah oo isaga ay isxigaan isaga dhasheen inay u waceen oo weliba ugu waceen inay dhaheen xafladda 1 Agosto ayaa nagala qayb qaadanaysa omaarow noogu qaaray halkaa waxaa dhacday halkii loogu wacay iyo weliba xafladduu ka qayb qaadanayay iyo xafladduu ka qayb qaadanaya noocay tahay aan u jeedno iyo weliba dadkiisa isagu ka soo jeeday oo maanta qaarkood aad u malaysay arrintan arrinkan fiiriyo shirqool waayaas leh sababtoo ah dadkii u wacay ilaa hadda cid hadlaysa malaha guddoomiyaha jaaliyadda norway ilaa hadda wuxuu ku soo celcelinaya waxay tahay hadda shalay cabdixaafid wala iska qaaday muuqaalkana ka samayn doona wuxuu leeyahay waxaay yacni waxaa weeye wuxuu leeyahay ilaahay kuma saba diidee wiilka wuu salaadaa wuu tukadaa waxyaalahan waa depression wuu qabi jiray waxyaala noocaasoo kale ah waxay ka tixraacayaan waraysii hadda ka hor uu ka qaaday cabdisalaam hareeri oo uu yidhi 7 maalin baan waanlaa 7 maalmee aan waanlaa uu yidhi ayay macnaha waxay kaga dhabeyn rabaan in meel walba macnaha maadaama safaradiisa ay badnaayeen bisha hadda lasoo dhaafay uu dhowr wadanoo macnaha yurub ka mid ah ama maraykanka uu isku maray aan u jeednay waxaan arkaynay in loo geliyay xitaa in la yidhi
نيكا واحد وخوجي ولا انت اسافك سكو عدستي.